ciidamada kumaadooska xoogga dalka ee gorgor iyo guutooyinka toddobaad iyo saddexaad ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgal burburin ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobollada shabeellooyinka. howlgalkan ayay ciidamadu waxay ku burburiyeen maxkamad beenaadkii al-shabaab ay lahaayeen, kuwaasoo ay dadka uga qaadi jireen lacaga baada. Sidoo kale ciidanka ayaa howlgalkaasi ku qaarajiyey horjoogayaal al-shabaab u qaabilsanaa deegaanka Basra oo hoos yimaada degmada Balcad. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fishiliyey gaari dhayna ah oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo doonayeen in ay ku waxyeelleeyaan dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugnaa. goobta gaarigu ku qarxay ayaa ah deegaanka Walaamooy oo 3 kilomitir u jira wabiga Shabeelle. sidoo kale ciidamada kumaandooska xoogga dalka ayaa howlgalka ku dilay horjoogihii maleeshiyaadka al-shabaab u qaabilsanaa deegaanka Basro, kaasi oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Siido iyo maleeshiyaad kale oo gaaraya 3. taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage ayaa idaacadda ciidamada Qalabka sida uu sheegay in ujeedka howlgalku uu yahay burburinta goobaha maleeshiyaadka al-shabaab dadka ay ku baadaan, islamarkaana goobo badan ay ciidanku ka burburiyeen. taliye Odawaa ayaa sidoo kale sheegay in ciidanku ay u diyaarsan yihiin sidii dalka oo dhan looga sifayn lahay maleeshiyaadka argagixisa al-shabaab. ciidamada ayaa intii howlgalka ay wadeen waxay gacanta ku dhigeen tuulooyin kor u dhaafaya 3 kuwaasi oo maleeshiyaadku dadka ay ku dhibaatay jireen, waxaana qaarkood ka mid ah Buulo Kunto, Daniga Baallo, Basro iyo tuulooyin kale. howlgalku intuu socday ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen dad looga shakisan yahay qaarkood in maleeshiyaadka argagixisa al-shabaab ay ka tirsan yihiin, sidoo kalena baaritaano ay ka sameeyeen xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ay ciidamadu howlgalka ay ka sameeyeen ee u dhexeeya deegaanka Basro iyo sidoo kale Daniga Baallo ayay ku soo saareen miinooyin dhowr ah, qaarna ciidamadu way qarxiyeen. maxamed cali sibriye warbaahinta codka ciidamada Basro shabeellaha dhexe.